wafdi ka socda beesha caalamka gaar ahaana wadamada Soomaaliland ka taageera dhinaca dimuqraadiyadda iyo weliba doorashooyinka ayaa magaalada Hargeysa waxay kulamo gargaara kula yeesheen saddexda musharax ee ku tartamayay doorashadii madaxtinimada ee maalintii shalay ahayd ay shacabka Soomaaliland codeynteeda ay u dareereen. Kulamadani oo ka dhacay hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa waxay musharaxiintani oo wafdigan isugu jiray kuwa ka socday qaaradda Yurub iyo wadamo kale oo Soomaaliland daneeya waxay kala hadleen. Musharaxa madaxweynaha xisbiga kulmiya Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka wadana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka injineer Faysal Cali Waraabe kuwaasi oo kulamo gaargaar ay kula qaateen hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa. Kulamadani waxay mid ay warbaahintu dibadda ka joogtay ayaa waxa la sheegay inay kala hadleen sida ay u aqbali lahaayeen natiijada, islamarkaasina ay u ilaalin lahaayeen xasiloonida geeska iyo nabadda. Canag saddexdan musharax marka ay la kulmeen wafdigani warbaahinta la hadlay xildhibaan Cabdiqaadir Jirdo oo ah gudoomiyaha ku meelgaarka xisbiga mucaaradka ee wadani, waxaana uu sheegay in xisbigoodu uu gudbiyay cabashooyin ay ka qabaan dhinaca qabsoomidda doorashada iyo mas-uuliyiin xisbigooda ka tirsan oo uu sheegay in dhaawacyo loo geystay qaar xabsiga loo taxaabay. Xildhibaan Cabdiqaadir Jirdo arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi: waxaan hoteelka Ambassador kula kulannay wafdi ka socda dowladaha Yurub, European Union-ka iyo dowladahan kale ay ku jiriin ee Norway iyo ay ka mid yihiin Sweden iyo Belgium iyo dad badan oo kale. Waa dowladaha caawiya prosesskan democratization-ka iyo doorashooyinka. Marka waan uga warranay xaaladda, talooyinna waan kala qaadanay. Waxaan u sheegnay in mas-uuliyiinta xisbiga qaar xirxiran yihiin, qaarna dhaawacyo soo gaadheen sida Faadumo Saciid oo kale. Hadda inta halkan fadhina waxaan loo soo sheegay in Xamse Khayre la xidhay, Gibile lagu xidhay, Kildina dhaawac la gaarsiiyey. Marka waxaan u sheegnay inaan waxaasoo dhan iyo wixii irregularities kaga cabana doorashooyinka, waxaan ognahay in meelo badan ay ka dhaceen waxyaabahan dee procedure raacsan oo xeerkii la bedelay lagu tuntay, ama goobaha ahaato, ama markii lasoo qaadayey oo laga reebay muraaqibiintii sanaaduuqda qaarkood laga reebay, markii gobolka ama degmada la keenay in dadkii annaga noo wakiilka ahaa hadidaad loo geystay qaar lagaba soo saaray marka Gabiile oo kale, meelo badanna cabashooyinkaas naga soo gaadhayaan. Waxaan ugu ballan qaadnay cabashooyinkaas iyadoo qoran inaanu la wadaagno halkii ku habboonaayeenna aanu gaadhsiino oo annagu sharciga uun la tiigsano wixii xeerka jabiyey iyo sida wax u dhaceen, soo ku dhaqsaa badanna aanu soo saari doono war saxaafadeed aanu kaga hadlayno waxyaaba aanu kaga cabanayno. Waayo waxaa jira meelo badan muraaqabiinteedii laga soo saaray oo la wadoog yahay. Waxaa jira meelo markii la tirinayay dadka iyagii aanay joogin. Waxaa jira meelo loo diiday inay darsaan waraaqahan oo dee keenaan oo akhriyaan. Waxaasoo dhan baa jira.